magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaa maalinimadii jumcada ahayd ayna kasoo gudubnay ka baaqday in lagu qabto banaanbax ay si wadajir ah u dhigayeen xubnaha mucaaradka dalka. ka baaqashada banaanbaxaasi ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo xubno ka mid ah mucaaradka dalka ay ka heshiiyeen arrimaha banaanbaxaasi oo ay mucaaradka ku doonayeen inay madaxda qaranka kaga dalbadaan inay xilka iska dhigaan. kulan dhexmaray ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xubnaha mucaaradka dalka ayaa lagu heshiiyey in magaalada caasimadda ee muqdisho maalinta sabtiga ah oo soo aadan lagu qabto banaanbax nabadeed oo mucaaradka ku doonayeen in madaxda qaranka ay kaga dalbadaan inay ka degaan xilka ama iska wareejiyaan. hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax u taagan xilka qabashada madaxweynaha soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in banaanbaxa loo ogolaaday inuu ka dhaca daljirga daahsoon ee magaalada caasimadda ah muqdisho, xukuumaddana ay kaalin weyn ka qaadan doonto sugidda amniga caasimadda. qodobadan isku raacnay wasiir xundub ayaa sheegay. waxaa ugu horeeya in dowladda xukuumadda uu ra-iisul wasaare hogaamiyo Roble xilgaarsiinta ka wada shaqeyno mudaharaadka oo dhici doona maalinta sabtiga bishu ay tahay 6 Febraayo, codsigeennii ahaa inuu ka dhaco daljirka daahsoon oo isoo jeediyay midooda musharaxiinta markii horeba xukuumadda inay nagala shaqeyso ama ay midoogu kala shaqeyso amniga mas-uuliyaddeedana ay qaadato. taas waan ku heshiiyeen. dabcan mudaharaadka waa mucaarad, midooda musharaxiinta waa mucaarad, mudaharaadka ayagaa qaban qaabsanaya. dad badanaa arrintaas qalad u fahmay. xukuumadda mas-uuliyaddeeda unbay qaadanaysaa oo dhinaca amniga ah. talabaad, waxaa la magacaabay guddigii baaritaanka dhacdadii 19-kii oo labada dhinac oo 3 dhinaca golaha midooda musharaxiinta ah iyo 3 dhinaca xukuumadda ka socda oo dad runtii aan isleenahay kulligoodba dad khibrad u leh arrimaha amniga waaye oo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan ka tirsan iyo rag khubaro amni ah oo isku jiro inay keenaan natiijadii wixii dhacay 19-kii Febraayo iyadana waa lagu heshiiyey. shirka soo socdana inaan maalinta Khamiista isugu imaanaysaa u dhammaystirno howlaha inteeda dhiman iyadana waa ka heshiinay. waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xoogga siyaasadeed halkan ka maqanba in arrintaas nalala qaato. guddiyii mucaaradka iyo xukuumadda ka socday ayaa la magacaabay kaas oo ka shaqeynaya ku dhaqanka qodobadii ay si wadajir ugu heshiiyeen mucaaradka dalka iyo xukuumadda Soomaaliya, lagana wada heshiiyey sidii loo xasilin lahaa amniga caasimadda ah muqdisho. maxamuud acad, raadiyaha telefishinka City, jawhar.